الرول تكو عوداني منا عينين وعرفينا هلا يسيو ارفع عظماتا ارفع عظماتا وقعوداني بدنا عينين وعرفينا هلا يسيو ارفع عظماتا هذا هو ديال السيدة هذا كيسان با ولي وحان كل جلال برامج كيني عاطماتك وانو تضبات كان كديار الاسبتالك هذا عدى هوسبيتال ايه مقالة مقصو هاتن وحانو كوكو جنا قيبتا بوكانو دا جيفكا يدو اي جيفان بوكانو اه دفرا فضان اولوغا كيان اي دقمويكي قبلا دا دالكا قاركول سي وحلوغا قبتو حالدو دا عاتماد اما دا حاق قيبتا جيفكا ايسبيتالكا عدى هوسبيتال محمود احمد محمد ايه وربحي كوبان انيقا سينا ايه بوكانو دا عدى هوسبيتال جيفو بوكانو سيو جرا ان ودهان تلدود و أفرطان بوكان إن بيسمو جيران بلدود إن قليمة دود إن دكتر كلفها إيو قليمة دي قليمة دودا إن أزرادة هوينكا إيو دلمادا أزرادة عرورتا إن إنتا سيسوغو جيران سيدو كالة ديبارتمنتي ووطو ليه إندسكو بي أما إن توبادا علوشا نبو فيرو قرورتا عاقماتا عاقماتا وقعوداني بدنا عينين وعرفينا هلا يسيو ارفع عظماتا ارفع عظماتا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا بصر دواد برنامج كني عافا ماتكا أو تدواد والبعاد كداوتان تلفزيك عالمي قاعد سومال نيوز تي في حلون تيسا مقالة بلسنو ديكا قيمة دو برنامج كني عافا ماتكا يان آلا با تدواد والبوحان وسوق بنا
goobaha caafimaadka ama isbitaalada ka dhisan gudaha magaalada Muqdisho ay ka hawlgalaan dhakhaatiir caan ah isla markaana bulshada Soomaaliyeed wax u qabta. Inagoo toddobaadyadii hore idinkugu soo gudbinay isbitaalo dhowr ah iyo dhakhaatiir ka hawlgasha, haddaba toddobaadkan waxaan booqasho gaaban ku gaarnay oo aan ku tagnay isbitaalka caalamiga ah ee Cadcad Hospital ee magaalada Muqdisho ay ka hawlgalaan dhakhaatiir caan ah oo ka mid yahay Professor Dr. Maxamuud Saahid Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwood ugu caansan isla markaana in muddo ah kasoo shaqeynaya howlaha caafimaad, isagoo sidoo kale kasoo shaqeeyay wasaaradda caafimaadka ee xilligii barisamaadka xukuumadda dhexe ee Allaahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Professor Dr. Maxamuud Saahid Maxamuud ayaa waxa uu ku bartay waxbarashadiisa caafimaadka kulliyadii caafimaadka ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeed xilliyadii barisamaadka gaar ahaan 1978-dii, isagoo kasoo shaqeeyay degmooyinkii gobollada dalka, sidoo kalena waxbarashadiisa caafimaad ku kororsaday waddamo dhowr oo ay ka mid yihiin dalka Italiya gaar ahaan magaalada Roma, sidoo kalena kasoo shaqeeyay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dr. Maxamuud Saaxid Maxamuud oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwood ugu caansan ayaa haatan waxa uu ka hawlgalaa isbitaalka Cadcad Hospital oo loogu magacdaray isbitaalka sida aad magaca ka dheehan kartaan madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkeena Soomaaliya. haddaba toddobaadkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha kala duwan ee isbitaalka Cadcad Hospital uu ka kooban yahay, iyadoo warbixinno ay naga siiyeen madaxyada qaybyaha qaybaha isbitaalkaasi. Sidoo kalena aan idinkugu soo gudbin doono warbixinno aanu la yeelanay ama wareysi aanu la yeelanay Professor Dr. Maxamuud Saahid Maxamuud. Ugu horreyn, Professor Dr. Maxamuud Saahid Maxamuud, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Somali News TV xaruntisa magaalada Muqdisho. Ayaad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahadcelinayaa. Kusoo dhawow oo ku dhawow. Dr. Professor Maxamuud Saahid Maxamuud, waxaad ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwood ugu caansan. Waxaanu ku bartay xilligii barisamaadka waxbarashadii lacag la'aanta ahayd ee dalka, kulliyaddii caafimaadka ee jaamacadda ummadda Soomaaliyeedna kaga faa'iidaystay waxbarashadiisa caafimaad, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa adoo soo koobaya heerkaaga waxbarasho iyo waxbarashada haatan ardada soo qalinjibisa jaamacadaha dalka ee xagga caafimaadka ku takhasusay kana hawlgala goobaha caafimaadka ee degmooyinka gobollada dalka. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رنتي عافماتك يو والله عافمات مرنا ما استاجن بربركي يو كهربا مركا حتى مرق بربرك لا يحول عافماتك ويسع ذن مر والبا مركا إن أرضي إلهي هدي إلهي مهدي وجامع عليه ويسوساري يعني أرضي سوساري يعني جامع عليك بدون أي جرا مركا كارم وين أيام متقانة يعني isbitaalkeena gaar ahaan Aadan Cabdi iyo anigaba aan shaqo ku leeyahay abaal weyn aan ku leenahay ardada aan soo saarnay, mustaqbalkoodana mataqaanayo mustaqbalka waddanka waan rabnay inaan ku hagaajino. Intii karankeenana aan jecelnahay dhakhaatiir tayo leh inay ka soo baxaan waddankana mataqaano, haday noqoto wasaaradda, haday noqoto adeega guud iyo adeega mataqaano takhasusaadka, kadib markay dibadaha aadana soo noqdeenba waxaan isleeyahay howlaha caafimaadka kaalin weyn ayay ka geysan karaan tacliinta caafimaadkan hore ayay u socotaa marna ma gaabinin. Aasaaskii isbitaalkan aad haatan ka hawlgasho Cadcad Hospital, isbitaalkan waxaan dabcan ugu mucadarnay madaxweynihii ugu horreeyay Soomaaliya Aadan Cabdul Cismaan oo ummadda dhanba ay qiimo iyo qadarinba ay u hayso, muuqatana in meelo badan lagu magacaabay oo dowladda ay sida internationalka airportka. Isbitaalkan waxaan aasaasnay 2007-dii ayaanu aasaasnay. Marka waddankan waad ogtahay xaaladiisa ay maraysay, weliba gaar ahaan magaalada Muqdisho yani xasilooni diradii xagga amniga ka socotay. Marka meelo badan iyo heerar badan buu soo maray, xaafada wadajirba mar ahaa marna welina waa yahay qaybta hadda aan joognana mataqaana uu isu runtii aada buu u ballaartay. daweynay maxaa la yiraahda qaybta internal medicine-ka la yiraahda ama daaweynta guud. Daaweynta guud aniga Dr. Maxamuud Saahid Maxamuud iyo Dr. Professor Cismaan Aadan Cabdi ayaa mataqaana furay isbitaalkan. Marka adeega aan sameynayna adeega waxay ahayn runtii bukaan socod eegto iyo jiifba. Kadib ayaan mataqaana ballaarinay wax ayaa tallaabooyinka aan qaadnay. Waxa ugu horreeyay laboratory casri ah oo qalab walba uu yaallo oo jigsan kara mataqaana laboratoriyada adduunka jira, shaybaarada adduunka jira ayaan ka sameynay.
iyo qalabka imaginka la yiraahdo oo wax lagu baaro sida kuwa wadnaha iyo kuwa mataqaana ultrasoundka iyo kuwa raajiga ayaan mataqaanaa dhinaceena ku kordhinay. Marka tartiib ayuu isbitaalka fidahayay qaybta internal medicine-ka. Marka waxyaalaha ku cusuban soo gelina waxay ahayd qayb walba loo baahdo wadnaha inaan ka samayn karno oo waxa la yihahdo treadmill ama stress test la yihahdo wadnaha lagu imtixaanayo taagtiisa iyo tabartiisa intay la eg tahay, iyo ECG-ga caadiga ahaa iyo echo mid la yihahdo oo wadnaha gudaha u galaayo sawirahaya qaybaha kala duwan oo wadnaha ah. Marka taa waxay keentay mataqaana in wax walba oo la rabo in laga ogaado wadnaha gaar ahaan in aan si fiican loo ogaado. waxaan qaybtaas ku korinay isla weli waxaan ku jirnaa internal medicine-kii iyo titubadi la gelinaya ee mataqaanaa endoscopiga iyo xagga xidmaha hoose dabada laga soo gelinayo iyo korna laga soo gelinayo, taasoo rabo in lagu ogaado dheef mareenka kor iyo hoosba wixii ka jiro dhibaata iyo haddii dhiig baxayo, haddii burooyin ku yaalaan, haddii cudur kasta oo mataqaana laga baari karo in lagu meel la saaro oo dad takhasus u leh aan keenno. Qaybahaas oo dhan marka waxay u adeegahayeen qaybaha internal medicine-ka ama daaweynta guud. Isbitaalka marka tartiib ayuu u fidahayay, isbitaalka wuxuu yeeshay qaybta obsgyno. Obsgyno waxaa waa dhalmada iyo mataqaanaa haweenka iyo cudurada haweenka iyo caruurta, labadaasba waa baahinay. isbitaalka maanta wuxuu leeyahay 24 saac khadamaad oo mataqaanaa service adeeg oo haweenka raba inay umulaan ama ay danta qasabtay in la qalo. dad ajnabina waa joogaan, dad dhakhaatiir waddanku u dhashayna waa joogaan. marka khadamaadkaas 24 saac iyadana isbitaalka hadda u qadima. waxaa kaloo kusoo kordhay isbitaalka qaybtii lafaha, cudurada lafaha, dad waa ay araga ka mid yahay doctor Saciid Aadan Cabdulla Cismaan ayaa hadda wax badanna Soomaalida ay taqaana jidda wax badan ka shaqayn jiray ayaa haddana ugu soo kordhay oo haddana mataqaana dadkii wax adeega lafaha oo dibadahay u aadi jireen India iyo meelo kale diyaar hadda oolaa inuu aqoontiisii mataqaana dhowr iyo mataqaana ilaa 4 wax ku dhow uu ku hayay takhasuskaas oo mataqaana ummadda u adeego. Qaybta caruurta iyadana saasoo kale way jirtay, muddo badan bay jirtay. waxaa jira qayb neerbaha, dhakhtar neerba kusoo takhasusay ayaa jooga. qaybta waxaa jirta indhaha, iyagana mataqaana dhakhtar way aragnimo badan u leh indhaha ayaa isagana qalaha oo mataqaana dadkii bisiteeya oo way jirtaa. maxaa la yihahdaa qayba marka isbitaalka mar walba waxaad moodaa inuu kusii tallaabsanahayo inuu badiyo horumar sameeyo. waxyaalaha haddaan tigsan doono waxaa kamid a in qaybtii ilkaha la keeno tartiib mataqaana isbitaalkii marka uu ruuxii soo gala wax alla wixii adeeg caafimaad oo u baahdo inuu ka heli karo. marka ma jiraan adeegyo caafimaad oo aad fidisaan oo aysan idinla qabin isbitaalada kale ee ka dhisan dalka gudihiisa? yani annaga waxaan isleenahay hadda qaybta hadda lafaha yani ilaa heer weyn oo way aragnimo iyo qalab hadday noqoto iyo meesha wax lagu qalayaba iyo qalabka wax lagu qalayaba yani heer weyn inaan ka taagannahay oo caqlaba casri yihiin. ultrasoundka masalan annaga aan hayno, waxay la tahay yacni dadka jooga oo ku sameynaya inad ilaa heer maxaa la yihahda waxyaalo badan oo laga yaabo ct scanka iyo xataa mataqaana inay waayaan mar lagu helaya ultrasoundka. marka yani waxaan isleenahay qaybtaasna waa servicno gaara qaybtan endoscopiga colonoscopiga naftiisa qalabka keliya maaha, ruuxa ku shaqeynaya way aragnimadiisa waxay keenaysaa in mataqaana dadka aad siisid khadamaad aad is leedahay mataqaana waa u gaar. qayb waxaa jirta qalliinka yani isadana dadka jooga iyo waxa ay sameyn karaan iyadana waxaa waaye wax ugaara. teeda kale suuxinta xataa dad waaye arag oo aqoon u leh mataqaanaa ilaa heer xallin kara mashaakisha jira ayaa iyagana jooga. marka waxaan isleenahay isbitaalkeenu wuu la wadaagaa meelaha kaloo jira annaga micnaheennu ma aha inaan leenahay dadka kale aan ka fiicannahay ma aha. bahda caafimaad waa isku wada mid meel kasta joogaan, adeegay dhooganayaan waa iskaalmeynahayaan waa isbuuxinahayaan. marka tartanka ma aha tartan inaad ka fiicnaad kuwa kale, waxaa tartanka in dadka khadamaad dibadda si loo yareeyo dibad aadidda annagii isbitaalada kaloo jiro walaalaheena inaan isbuuxino oon minba ninka kale wax ka maqan u buuxiyo si dadkii loo yareeyo kharidkan ka baxaya ay dibadda u aadahayaan in lacagta barmaryaalaha qaarkood aad is leedahay si maalaaceen alla loo baabiinaya. yani waxyaalaha aada
iyadana saaso kale danayna waxaa ka mida masalan cudurka sokorta oo hadda soomaali badan ay ogtahay oo gobollada badan laga yimaado soomaaliya meel walba kismaayo laga yimaado baydhabo laga yimaado hiiraan laga yimaado ilaa qardho iyo boosaasi meel walba laga yimaado xataa ceragaabo na looga yimaado marka meelaha fafog baan kuu sheegaya meelaha dhowg yani kabasi marka iyo jowhar iyo maash yani taasu iska xisaaba malaha maana walba waxay nooga tirsan yihiin dadkan nooga imaana wada shay lamid yihiin jowhar iyo marka iyo marka dadkaasoo dhan khadimaadka oo sokorta aan bixino ilaa heer ruuxa sokorta qaba xataa raashinkiisa ruux ku xeel dheer oo nitrogen kusoo takhasusay ayaa jooga oo yacni ka kaabahaya mataqaana bukaankii inuu mataqaana raashin sax la siiyo sidoo kale daaweynta waxaa ka mid a fisiotherapy wax la yihaahdo dhakhtarka lafahana u baahan yahay annaga intermedicine oo baahna hadday tahay wadno hadday tahay mataqaana sokorta yacni ruuxa mataqaana in la siiyo qaabkii uu mataqaana fisiotherapy uu sameyn lahaa waxyaa iyo neerbaha oo u baahan yahay dad badanna waxaa jira xanuunyo qabo ay ku baxaysa keliya in fisiotherapy sax la sameeyo murqaha jiidintoodii iyo ruux isagana saaso kale usoo takhasusay oo ay araga ayaa qeybtaasna jooga marka qalabna maalinba maalin kasta dambeysa wa kusoo daraynaa si ay isagana qeybtaas si gaar aha ay u taagnaato mataqaana si gaar a dadkan u qabtira baahida ay u qabaan marka qaab caynkii ayaad ku xirataa bacdaba loo baahan yahay adeegyo caafimaad oo geeri ah takhasuskeeduna markaasi dhaktar uu leeyahay dabcan haddee annaga way aragaan nahay waxaan raadsanaynaa ruux shahaado fiican wata horta hadduu ajnabi yahay aan iska hubinna inuu runtii waxaan u wato way dhab ka tahay oo shahaadaadku wato waan iska hubinna oo iska tasdiiqinaa tayadiisana dee waa iska hubinaayo annagii waa goob joog ah annaga manin dad mataqaana ganacsato oo isbitaal sameyn dad takhaatiiranna marka dhaktarkana soo gala takhasuskaas uusan lahayn annagaa ka sugeyna warbixinta sida masalan ka caloosha oo kale annagaa bukaanka u dirnay annagaa ka sugeyna warbixin hadduu marka naqancin waayo oon aragnay inuu yacni takhasusku uu sheeganayo iyo waayo aragnimadiisa inay islahayn shahaada xataa hadday dhabtahay manaryaala badan waxaa khaldan skiliska skiliska waxaa layihi waayo aragnimada ruuxa uu leeyahay haddaysan buuxinayn baahideenna annaga ma doonayna isbitaalka magac buu leeyahay inaan ku ceebowno annagaaba diyaar u ah inaan dirno oo ruuxa iska celinno laakiin ilaahay mahadii waxaan marka horeba soo xirno dad fiican weeye maxaa la yihaahdaa waxay sameeyaan mataqaana annaga nafteena horta ku qanacsan maxaa jira dhakhtarka waa sida soomaalida haddaan kaftamo wadaadada ay yihahdaan wadaadka wuxuu jecel yahay la yihahda tuftiisa in lagu raysto dhakhtarkana wuxuu jecel yahay daawadiisa in lagu raysto marka haddii ninkii warbixinta ku siinayay oo ka atrabis inuu ku kabo sida kii dhunta gelina kii ka raajiga kii wax walba hadduu altrasamki hadduu wax khalada kuusoo riborgaray adna hadha wax khalada jawaabaysaa bukaankiina waa kuma raysanaayo annagay nagu soo noqonaysaa marka allahsumciis wa alla masaalkana magac weyn ayuu wataa marka taasaan oga foojiganahay dad saxa inaan keensano marka qeybaha markaasi qaliinka oo kale ama qeybaha lafaha oo kale dhakhaatiirta ka hawlgala ma jiraan xanuuno markaasi bukaanadu u yimid ay wax ka qaban waayeen oo markaasi darka gudihiisa in loo qaado loogu baaqay dhakhtarka bukaankaasi oo markaa wax ka qabateen yacni waa run yani waxyaalo badan waa dhacaan maryaalo badan meelo kale waxaan lagu soo qaban inaan qabanno waa dhacdaa maryaalo badan waa dhacdaa waxyaala laabud ay u baahan tahay in dibadda hadda loo diro for the time being waqtiga hadda la joogo sa masalan waxaa kasoo qaadaa wadnaha garaaciisa ayaa si u khaldan waxyaala waxaa jira la yihaha av blocks yani wadnaha qeybtiisa koriyo qeybta kale ayaan isla shaqeynaynin kaasoo kale wuxuu baa in la geliyo basemaker wax la yihahdo basemakerka wadanka laguma samayn karo marka ilaahay hadda waay aragnimadeena dad waa dirsanay dad takhaatiira waa dirsanay oo tababar dibadda u aaday oo soo wada marka ha adduunka dhan muxuu ka hormara adduunka wuxuu ka hormara waxa la yihahda outreach maxaa la yihahdaa dad baa dirsanaysaa meel waxay tegayaan kuusoo baranayaan meel si fiican u shaqeynaysa kasoo shaqeynayaan ay kuusoo noqonayaan aqoontoodii iyo waay aragnimadooda ay wadanku la soo noqonaya adii qalabkii umaad gadaysaa ruuxa hawshu waa ku qabanaya marka xataa taa nafteeda waana loo maqan yahay dad baan loo maqan maalinkii yimaadaan qalabkii ma usoo godayna xataa taa dibadda looma aada marka waxyaalaha hadda aadcadda dirsadayba asl aadcadda scorrashib u diray fellowshipkii lacagta ka bixiyey reerihii iyo xaasaskoodii lacagtoodii siinahay iyagii lacagtii siinahay waxbarashadii lacagteedii bixinahaya micnaha dadkaas oo dibadda aan u dirsannay
waxay la imaanayaan aqoontoodii marka hadhow markii ay dhacdo isbitaalka inuu qalabkii soo gato qalabkii ay ku shaqaynayaan adduunka dhan buu ku hormaraa waxa outreachan ku wada outreachka waa maxay ruux waa la dirayaa meel adiga ka takhasuskaas ku fiican ayaad u dirsanaysa ruuxii wuu kuusoo noqonayaa isagoo awood leh inuu sameeyo isbitaalka marka qalabkii umu gadanayaa ruuxii human resources la yiraahdo bani aadanka ruuxa wadaadanka dhisayna markaasteeda kale isbitaalka waa isbitaal teaching hospital isbitaalka aadan cadde waa private teaching hospital waxaa la yiraha jaamacaduhu adeegaa jaamacada hadda xamar yaalla intooda badan halkani wax ku bartaan ardooda baraatikada sidoo kale isbitaalka jaamacad buu leeyahay jaamacadda aadan cabdulle loo bixiyay iyadana iyadana hadhow maxaan yihahdaa dadkaas aan dibadda u dirsanay barayaalay ka noqonayaan jaamacadda ma garanaysaa marka waddankii hoos ayaa laga soo dhisayaa dadkii yaryaraa oo hadda soo dhashay ayaan ilaahay heer gaarsiinaynaa professoro ay noqdaan ee awood u yeeshaa inay hantaan shaqada isbitaalka iyo tii jaamacaddaba dabcan haddii layihahdo xagga dhaqaalaha waxaa laga yaabaa in ay ka yimaadeen guryo dhaqaalahooda hooseeyo ama meel dhexe u yahay ama sareeyo qaar caynta ayaa markaasi kula macaabishaaukaanadamarkaasi dad waxaan nahay waddanka yani sida hadayba adi ka dhawajinaysa wax ku bartay ha waxbarasho la-aanta oo jaanaska waddanna waa soomaalina annaga ummaddeenna waa ognahay waana ku dhex noolnahay meelna kamaanan aadin intifadnada ay socotay dhibaatada marka dadkeenna categoriya jiray yani isbitaalka meel waxaa jirta ruuxa oo keligii raba inuu qol ku jirona lacag weeye ruuxii raba meel caadi ana lacag weeye ruuxii raba marka dadka hadba tabartooda ayaa lagula xisaabtama waa qodob qodob kale waxaa ruuxii liita discount oo qiimaha la dhimaayana waa loo sameeyaa dad badanoo marka waxaa jira iyaga naftooda yani waxbaba aan awoodin iyagaa naftooda sibaan ula dhaqana oo aan kaalmayna marka qaybaha qaliinka haddii la yihaahdo qaliinka markaasi istaalka uu fuliyo dhakaatiirta ka hawlgasho ma jiraan howlo qaliin markaasi ay fulin waayeen oo markaa dhakaatiir isbitaalada quduso ka dhisan aad markaasi ugu baaqday inaad la kaashataan si bukaankan loo badbaadiyo ama dalka dibkiis loo qaado mid waa jirtaa dee marka horeba maya marka horeba adigoo faraha lama gelisa waxaad is leedahay ma qaban kartid asuun markaan helnaba sheegi inuu yahay shay diba loo diraa reboran u samayna dibadda un dirnaa ya haddii markaa isbitaal kale oo mataano aan nahay ama dad walaalah oo waddan ku dhex yaala aan ku ognahay inay hawsha samayn karaan waa u dirnaa banaadinku ma kula tala inuu dibadda aado waxaanana isbitaalkaasaa keensay takhasuskaas ruux waayaar ugu ah waa uwaa u xawelinaa aad ba badan aad aad usoo badanaysaa yani meeshii laga filayay soomaaliya in keliya laga hadlo cudurada la isqaadsiiyo waxaad moodaa waddan inay kusoo badanayan cuduradan sokorta iyo dhiikarka iyo markaa waa waxaan aragnay TB-da iyo malaariyada iyo shubanka iyo mataqaana caloosha bahalada gala iyo waxaas iyo ma garanaysaa iyo kaada dhiigga iyo waxaas hadda soomaaliya waxaa mooda aada inay usoo badanayaan dhiikarkii aada inay usoo badan cudurradii wadnaha haa marka asbaabta in la baaray u baahan tahay laakiin waxaan is leenahay waayo aragnimadii ilbaxnimadii magaaladii ayaa lagu soo qulqulahayaa baadiyaa laga soo cararahayaa dadku inuu isjeegarayaa waxay noqonaysaa hadda is ilbaxnimadii waxbarashadii aada ba ubadatay boqolaal kun baa secondary kasoo baxaysa aniga zamankaygii sagada markaan kasoo baxnay xataa 300 maanaan gaarayn waddanka oo dhan haddii lasu keeno 300 xataa ma dhanayn dad sanadkii naga horreeyay ka baxay iyo sanadkan waxa ka baxay marka waxbarashadii iyo aqoontii iyo telefishinkii iyo shanaamadii iyo mataqaana youtube-kii iyo waxyaalahan mataqaana social media-da la yihaahdo ayaa batay dadkii albaxnimadooda baratay markuu isbaarahaya taasa waxay keenaysaa dadkii in cuduradii la helo marka taas ayaan isleeyahay waa sabab waxaa waaya ruuxa soomaaliga dabcan waa dowlad nimo la-aantan shaqo la-aanta mustaqbalka mugdiga ah walaaca xagga amniga xag kastaba nolosha marka waxyaalahaasna waxaa jira stress stroke waxaa cudurka faalijka lug iyo madax mataqaanaa gacan iyo lug ruuxa mataqaana madaxa ku dhacahaya ama xinjir gelaysa ama dhiig ku furmahaya aada usoo badanaya marka asbaabtu iska badan tahay waxna waa annaga masalan dadka dhaqaaqoodii ayaa yar iyo sboortigii ciyaartoodii ayaa yar qaar sigaarkiibaa mushkilaha qaar yani asbaabta subaga oo weliba idahan lagu waalan yahay loo moodahayo inay subaga idaha daawo ay tahay
وحيانا بدن أيا جرا أو يعني أنا قال أنك زي لا غير ذين سوي كرو سوي كرو لكن هذا نوعه إن ماشي كجرا أنا دايل سنكرين استرس كا يا عبسة يا أمن يا رضا يا منطقة المستقبل المقدم يا شقلة أنت يا المي يا منطقة أنا بدك وقرمة هي أو كبابة هي ريركي معاني أنت أصعرك صباح سجامعة شقلة ما هاي ويسك عرريان ويبحيان وحاس في كينا هي المرقى أود ما يستذكي إن استرسكي وبتريركي عبسري بضغط مشاكل كاسك اللي فكر مستقبل كوحس في كينا يا وحس والأكسونيا ديكري كينا يا سكري كينا استروغي كينا وحس منك أول برشة الصومالي كان داول استيفيش كان يعني يا صومالي استيفيدن يدي بدأ محاط مباغي سابق ولا محاط مباغي إنه حبر شد البذية وحيال بدن لما محلين كلا ودرب بدن أول إسقاط سيو حلو قرتي كرا قانت حلو قرتي كرا فرح الكي وحي أنت قريقة واسعنا مدريش ده هلو فروا حسنا مركا وحان أنا كم باقا هيا قانت إنام بدن قانت هدام بدن وعي جينا وسحيقا وحق عافماتكا وكرلا هيا تاني حكيني سيو ودريت نقرقا عافماتكا gudaha barnaamijkeena caafimaadka waa ka daawadeysiin daawadayaal telefishinka arabiga ah ee Soomaali TV todobaadkan aan u soo gudbinay isbitaalka Adcade Hospital ee magaalada Muuso isbitaalkaas oo ah isbitaal sida aad magac ka dhahantaa loogu magacdaray madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdulla Cismaan logo inta barnaamijkan caafimaadka aan ku gudbinay ku soo gudbinay qaybaha kala duwan ee isbitaalkaasi Adcade Hospital uu ku kooban yahay warbixinno ka dhigaysanay madax qaybada isbitaalkaasi sidoo kale aan wareysii kala yeelanay warbixin kooban oo laga siiyay Professor Dr. Mahmud Said Mahmud oo ah dhaqaatiirta Soomaalida kuwa ugu caansan isla markaana wax ku soo bartay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa sidoo kale markaasi u taagan in uu wali ka hawlgalo isbitaalada ku yaala magaalada Muuso oo haatan ka hawlgalo Adcade Hospital ee magaalada Muuso tan inta aan ku kulmi doono daawadayaal barnaamijkeena caafimaadka oo kale waxaan kaga tagaynaa anigu cameraman Zakiriye Ibrahim Zaki Sanuni iyo anigu Xasan Maxamed Cali Xasan Tena oo aan soo saaray barnaamijka caafimaadka sida iyo nabad gelin qurta caafimaadka caafimaadka aruriyo erol taku wada awdane minna aynayne oo arreena malaysiyo